مدن الجدومية وزير دا حكومة الفدرالية الصومالية اللي بعنا دا شرفت له اللي بدو قلة جدومية ياشا سر قبل كفرانديل لمان مرتي شرطة كسوق قيب الشيء واللي بنو هاي قبل ولبا محقق السلام يا مقام كايو بنو هاي يا مصر كاو هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روتي وحن ملين يا صاحبي استاذ فارح بكلمة دي مهم كهاي لأنها كان كتير لها إيري أخي ما أساسي جاي نقول الديسكين لكم مركو هرو وحن جو قاعدين يا قدومي مدالي أرنتي مشروع عن السجع دل ديسك هو هاي كل سو دل كاجا هل دولار وارين رنتي أدي أد مهم وري وارين إن درين سين إسا إنك يدل كين وحن نسكون هاي الله هنشهي إنك ترجمي سو وحن كشان ندل كينا أيين بروح على كل أنا حتى هسه بروح روتيا مهمة. ذلك إن حد بروح عن كشانه أيوة إكانية. مقال كيسة يعني يسبق ويانا. سدان إنه هو ملقيلنا. سدان بروح هاي وهرنا. هانتي دينا وهرنا. ذلك إنه ونولشين نقول. مركان نولشين ندسمه دي وين مركان نولسينه. بروح روتيا ذلك. مركوا روتيا هو بقاعدين يا. مشروع عس. إنه ندرين سيو. ذلك ندسمه سوينه قبعيا. إن الدمان تين سو استعنو أو أنت أبو يرن بحين كرو أنو مكتة كو تبرعنو إلا أنت أبو بدن أنو هاي بحين كرو تاسون تي هو أنت مهمة ده دلوي عافية ما بينو ربنا نلول بينو ربنا برواقع بينو ربنا مال مكتة هاي لغو سو أنو هاي بدي لغو سو هيلو يان أنو هاي أباهنا غوري جاك هجاك غوري جين هجاك جنتي سيبنو بان سو مالو حتى هذا الردوات دن أسكر نوع الدولي أردكو إنه قفكم حوا هاي ودم تيسو أي محوا هاي هركي كارسيسو وأردنا ضاي وادم باكنت لكن إن محوا هاد قوي إنه نضافة دكش قوي ناي دولي نموي عافيمات كنا كتيرة نلشينا كتيرة محوا هاي مستقبل كنا كتيرة مقدشو مركبيرجي أنا محوا هاي تاني بربورين تضبطنا وكسر شقيو عالم كو إنترناشنالي وهي مو بحيين ده هو هاي paradise destroyed جنة دي اللي بربوري فيري جنة دي اللي بربوري هي مركزي مربوطي إن يدبو بسون قطرون تي هو جنة هنتيري أي رون تي أمي واتي أي نوعم هو هاي هسي سهيبا هاي بنورا هو هاي مقدسه هي معنى هاي لهاي ده مركز هو هاي موقع عرقته من تجري رعاتين ما ملي لعدين من تجري رعاتين أكون أنا هاي أنا وحكم إذا هأرتي دي هو هاي مقدسه كسوة كبار وسقول كبيرة هي جار كده كسوة هاي جردينو يكير قرحة بدنا هي جدات كي نضافة بدنا هي مركو روب دو سيد مقدسه أمير ميسي أو نضافة ده دو سي زيادة يسي بحسوس روتين ولي مسك حد يده روتين وسيجة ما أنت روي نقوم كده إننا جو كأقوم بدن إننا جو كم هو هاي تبر بدن إننا جو كم هو هاي روتين فهم بدن كنا دخالة بدن إننا نلصنا محيو باهن تاي مكة دن جود وحبر برتاي دولة نمدو إنك ما بربرين كلية دن تي جود باي نك بربرتي معني هي دن تي جود لها باي نك بربر سورة قال ما هنو قف جد لام يرسو أو رهدو برشد عنو تلقى لي أما كم بني براي فضو معاش دوني ويسكر لسو ويسكحت راع ويأدكت وادن إنك ودن حيس كودي رشي وباهن تاي كولكتفلي وذي جربة وباهن تاي وحن عسوس تا yaanu degno hayee gobolkan ku soo barbaaray iyo dhulkan oo hay ku dhashay waxay hayeen meeshii ay ka soo aasaasantay oo hay iska wax u qabso dadku inay wax wada qabsadaan oo ay muxuu ahaa biyo samaystaan oo ay iskuulada dhistaan oo ay muxuu ahaa caafimaadka dhistaan taasay roo ku soo aasaas ilaa 1970-yadii labaatanadii odayaashii hore looga sheegay iskuuladii ugu horeeyay hana qaaday waxa lagu dhisay wada jir baa lagu dhisay dadku inay xoolooga soo iibshaan ay muxuu ahaa contribution koodiya waxaan xasuustaa 2010kii markan ku soo noqday dalka magaalada Boorama waxaan ka bilaawnay shuruuc la yiraahdo muxuu ahaa jidis jidku sadex xasuustaan dawladdu waxay naga burburtay iyadoo aanay dhismayaashi soo gaarin oo 30 km meel magaalada u jirta ay jidkii ugu dambeeyay laamiga dawladdu dhistay oo ku dhamaaday oo markaasii jid cadaw yahay dhul buuraleya oo dhib badan oo roobku gooyo oo dadku ku dhibaatoodaan oo baabuurtu ku qalimaan oo dhibaato farabadan
markaas 2019kii ma hay'ad loo aasaasay inay dhismaha ka shaqeyso markaas madaxdii markaa joogtay iyo dadkii siyaasiinta ahaa waxay yiraahdeen waxaan impossible way suuragal ma inay wax community dhisan shacab oo inta is xaqabo inuu dhiso suuragal ma hay'ad ka joogsada qaarkood waxay baran anaga naceebeenaysaan dawladnimadii aan meel kaga dhacaysaan hadaa inta idinku sababishaan dhisan jidka dhisaysaan taasi waa muxuu ahaayay keenay wax noqotay inaan intaan abaabulno oo nidaahno waan samayn karaa birigaadle waxa socotay slogankii Obama yes we can inaan muxuu ahaa nidaahno waan samayn karaa marka oo slogan is fara badan laga sameeyey in hawsha la qaban karo 30 kilometer waxa dhacday in muxuu dadku ay ururiyaan oo qaaraanka bixiyaan oo muxuu ahaa keenaya caanaha iyo ka dukaanka jooga iyo ka garabkiisa u shaqaystaaba ay contribution geystaan oo ay boqolaal kun inta ururiyaan muxuu ahaayey kilometerradii ugu horreeyay markii la dhisay dadku ay ku daydeen wallahi waa la samayn karaa soo wax waa la bedeli karaa isbeddelkuna kama yimaado inaad muxuu ahaayey iska sugto oo muxuu tiraahdo uu imanaya in allah laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim isbeddelku nafta bani aadamka qofka ayuu ka yimaadaa maanta community muxuu ahaay basic roadiska iyo infrastructurekaasi dalka dhan buu ku baahay waata muxuu ahaay lagu dhiso muxuu ahaay jidad fara badan waata dekedaha lagu dhiso waata muxuu ahaay hadda maanta iyo sanadihii muxuu joogay madaal uu jidadka muqdisho ku dhisay dantii guud baa la isu taagay dantaa guud markaasi waxay u baahan tahay midii waa tabarucaas aynu bixinayno midina waxa weeye cashuurta iyo nidaamka dawladnimo oo nu hoggaansamayno sidoo muxuu ahaa faarax ka dhawaajiyay suuragal maaha 3 kun oo macalin in la qorto cashuur la'aan suuragal maaha amniga muqdisho inuu soo hagaago cashuur la'aan suuragal maaha in dabaqyo dhaadheer oo waaweyn la dhiso oo nabad lagu noolaado cashuur la'aan suuragal maaha dowlad hanato karaamo leh inay dalka ka hana qaato cashuur la'aan marka waxaan u baahanahay inaynu xoo cashuurta u oo inuu bixino oo inagoo waliba u daneynayna dadkeena iyo waxay aasaasiga essentialiska aan cashuurta ka khafiifin waxyaabaha daruuriga quuta daruuriga iyo waxa dadku ay ku noolaanayaan ee dan yarto ay markaas u baahan tahay cashuurta kordhino inteena ladani waxay nu yibsano aynu muxuu ahaay aynu cashuurta kordhino ka bix ku bixino markaasi dalkeena markaasi aan ku dhisno taasay ujeedadu tahay inay magaaladeenu nabdoonaato inuu dalkeenuna dhismo in ciidankeenna faraha badan la soo tababarayo ee loo baahan yahay inuu kala wareego xilka ciidamada AMISOM ee muddada dheer joogay ee waxqabadkooguna yar yahay inay kala wareegaan ciidamadeenu kala wareegaan waxaynu u baahanahay markaasi inaynu taariikhii aynu cashuurta bixinno oo aynu isu dhiirigelinno inaynu bixinno oo sacrifice sameyno balse siyaado mararka qaarkood markay duruufo yimaadaan aan idhaahno warinta ladan iyo kambaniyadeenna iyo bangiyadeennu maxaad ku daraysaan si aan jidadkana u sii dhisanno si aan dhibaatooyinka iyo muxuu ahaay baahida jirtana aan u daboolo waa mahadsantihiin runtii mawduucani wuxuu taabanayaa mustaqbalkeenna iyo sharafteenna waxaana ku soo gabagabaynayaa waxaan u baahanahay inay injineeradeennu ku fikiraan caasimada aan doonaynaa noocay u muuqanaysa inay daraasaad ka sameeyaan inay master plan sameeyaan inay hal abuur sameeyaan inay u soo bidhigaan muxuu ahaay gobolka iyo cidda ku shaqo leh waxa aan doonayno qaabka u ekaanaysa caasimadeennu in ubadkeennu ay jidadka habeenkii ku ciyaaraan baabuurta halis u yihiin meel ay ku neefsadaan waayaan inay caafimaadkeegu ay dhibaato muxuu ahaa noqoto amnigooguna uu khatar noqdo oo ay gabaadhidu jeedhi karaan halis bay noqonaysa sidee bay caasimadii u ekaan kartaa oo nolol muxuu ahaay dhammaystiran ay u yeelan kartaa waxa aad ii qiiro geliya markaan muxuu ahaa booqdo Rwanda oo muxuu ahaa Kigali waxa la yidhahdaa caasimada kun buurood bay ku dhex taalaa dadkaasi siday drainagekooga iyo buuraha u qurxiyeen ee dhirta u qurxiyeen warqad kuma dhici karto muxuu ahaay jidka kuma dhici karto ay bishiiba dhammaadkeeda dadku nadaafadda meesha way nadiifiyaan jidadka intay muxuu ahaa buruushi qaataan bay saabuun ku dhaqaan markaasa waxa u egtahay magaalo udgoon magaalo nadiifa dadku ay ku noolaan karaan caafimaadkooguna hagaagto sidee bay Muqdisho ugu soo noqon kartaa wa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh